كلن كان دحمر يحس بها معارض كأي ودني إرقي قار كأي قرمد المذوبي وقابل السان سومالي لان إيا سوماليا مستر مايكل كيتين أيا لبضا دينا وح أي كغوضا هالين أهريم الله حديرا دينا عيادة أمنيقة إيا دوري سوين كا كلن كان أول باهين تدبت شو كاهيد أيا سابتي في وح وح كوي ديي مركي كلن كاسي صور لماضي xogeyaha guud ee xisbiga wadaani Khadir Hussein Abdi bay inuu faahfaahin ka siiyo arimihii ay ka wada hadleen labada dhinac Michael Kitten ergeyga gaarka ah qaramada midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Somalia waxa uu booqasho ku joogay wadanka ilaa shalayto isagoo miitina kala duwan la lahaa in madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka iyo qaybo kale oo bulshada ka midaba laba arimood baa ugu waaweynaa waxa uu u socday wadanka wiimi waliba arinta ugu weynay uu isagu doonayay inuu ka hadlo aadka wixii seeni waxay ahayd arinta ku saabsan khilaafka u dhexeeya Soomaaliland iyo Puntland maxaan ku raahdaa in ka jira in tukarraq iyo eeriyadeeda iyo arinka labaad oo ah guud ahaan doorashooyinkii iyo Soomaaliland soo socday iyo xuquuqda insaanka iyo waxyaabaha annagu xisbi ahaan waxaanu kala hadalay ta koowaad wixii amniga khuseeya iyo khilaafaadka iyo maxaan ku raahdaa inaga dhaxeeyay Soomaaliland iyo Puntland inaanu mabda' ahaan qabno in si nabadgelyo ah lagu xaliyo oo danta cid walba ay ku jirto in si nabadgelyo ah wax lagu xaliyo Soomaaliland danteedu taa ku jirto Puntland danteedu taa ku jirto laakiin wadanku Soomaaliland xuduudeedii joogto oo aanay ka bixin si fiican baan ugu sheegnay oo aan arintaa ugala hadalay sidoo kale wixii amni khuseeyay in dawladdu hoggaaminayso oo anaguna aan dawladda ku taageerina dawladdu sidii xadkeeda u tag lahayd si nabadgelyo ah oo aan maxaan ku raahdaa in dhibaato ka dhicin oo aan dadkeenu aanay ugu dhibaatoon oo ugu dhimanin inaan dawladda ku daba taaganahay oo aan kala shaqeynano kuna taageersanahay ayaan kala hadalay markay arintaa tahay waxa kale oo aan kala hadalay daarima farabadan xaqi xuquuqda insaanka oo aan moodayamihii bilihii imka ugu dambeeyay inay dhibaatooyin kasoo noqonayaan Soomaaliland sida dadka la xirayo dariiqa loo marayo oo dad badan oo la xiray oo maxaan ku raadaha hadda jeelasha ku jira oo dariiqa xarigooda loo maray aanu arkaynin aanu ahayn dariiqii sharciga waafaqsanaya waa kamid tahay xarigii boqor buur madow la xiray xarigii markii hore la xiray inantii Naciime dhawaanta la soo daayay inankii yiri madaxweynuhu waa loo kala isaguna ilaa hadda xiran iyo guud ahaan arrimaha commissionka oo anagu xisbi ahaan mowqif kayagu yahay markaad eegto deeqaabka ay u maamuleen commissionku doorashadii dhaweeytay ee madaxtooyada inaanay ahayn xisbi ahaan aan lagu aamini karin mowqif kayaga sidaanu qabno in ay doorashada ma qabtaan taasna waan kala hadalay marka xaqiiqatan arrimahaasa u badnaa arrimaha aanu kala hadalay isaguna culayska wuxuu saaray uu aad xiisa badan ugu qabay inuu ka hadlo in arrinta tukarraq iyo arrimaha ka jira in eereeda geesta kale ayaa Saab TV waxa uu ergay gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya dhinaciisa wax ka weydiiyay bal inuu u sharaxo waxa ay ka wada hadleen isaga iyo xisbiga mucaaradka ay wadani waxa aad kulan la qaadatay qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka ah maxaad ka wada hadasheen security stability the situation here people have discovered that I'm waxa aanu ka wada hadalnay amniga xasiloonida dalka iyo doorashooyinka ku soo socda waxa jira dad badan oo doonaya inay ila kulmaan mana haysan waqti igu filan sababta ugu weyn ee safarkaygini waxa uu ahaa inaan kulan la qaato madaxweyne Biixi taasi oo aan doonayay inaan hoos u dhigo xalna ugu helo xiisadda tukarraq qof walba oo aan la kulmay waxa aan weydiinayay sida ugu habboon ee xiisadda loo soo gabagabayn lahaa sidaasi oo kale markii aan garoway ku sugnaa waxa aan mas-uuliyiinta iyo bulshada rayidka ahba weydiinayay taasi oo kale the tensions around Tukarraq so I've been asking everybody Kaysa Ahmed Digale Saab TV Argeysa